Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka oo maanta dhagax dhigay dhismaha guriga hooyooyinka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gurigan hooyooyinka ayaa loogu magac daray Allaha u naxariistay fanaanadii geeriyootay Zainab Haaji Cali Baxsan. Wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya Khadiije Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in xaruntan lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Barnaamijka qaran ee uu horkacay madaxweynaha jamhuuriyadda مدانا محمد عبد الله محمد فرماجو أيانا لغو نسيا إسحلقان وحكا لو بشارة إسحلقان إن أي وقالة دا فرمارنتا دسمها أي هوستر تو أو خلقاس أكو وقال إسان إنو ماريا قود سرية قود بشير محمد جامع لغير هبو إنو عوائك قرن ودى بجيو هو الجودة وحقو أحسن هاي مركة ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in xukuumadan mudnaan gaar ah siin doonto halgamayaashii dalka soo maray. Madaxweynuhu isagoo ay ku weyn tahay xuska halyeeyada Soomaaliyeed waxa uu go'aamiyay in gurigan loogu magac daro fikradana ku soo saaray maanta laga bilaabo xarunta hooyo baxsan ee haweenweynaha Soomaaliya. waa dhisaynaa waan dhammaystiraynaa waynu insha allahu bilicdii iyo muhiimaddii ay lahaan jirtay iyo magaaladana ku lahayd iyadoo ah iyo qaranka soomaaliyeed ayaynu dhammayn doonaa maanta laga bilaabana gurigan waxa uu ku magacaaban yahay hooyo baxsan. arrinta labaadan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye madaxweynuhu waa ka warqabay ilaa markii ay xanuunsanaysay ilaa caafimaadkeedii iyo daryeelkeedii si dhowgu ula socday sida uu ula saaxiib yahay dhammaantoodba abwaaniinta iyo halabuurka soomaaliyeed ha ahaato waaberi, ha ahaato hobollada kale iyo abwaaniinta, ha ahaato halgamaaga suugaanta ku halgama. Cabdi Maajid Cabdiraxmaan, Maajid Yare, Raadiyaha Telefishinka City, magaalada Muqdisho.